todobada siraatiya markaan siinka uga eegay safka ina xuseenkani ku jiro safka ina xuseenkani ku jiro waabay sidataay laba silig mid buu raacaya uu soocankuu rabe eh sanqaryari inuu kaga tago oo sayle ka caweeyo iyo in shacab sabab looga dhigo lagu sadqaynaayo runta iyo salkeedaba ilaah saatir baa garane madaxweyne haddaad shicibkaa sadqaysid oo tayda waa inay noqotaa aad kulaysid waxaad ugu tala gashaa adiguna inaanad madaxweyne noqonaynin ee aad warlord warlord inaad noqonayso dalkana inaad gelinayso xaalad aad u adag aanu qaadi karaynin. Dhammaan shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland gudaha iyo dibadba waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shir jaraa'idkani wuxuu daaran yahay khilaaf siyaasadeedka cakiran ee muddaba ka taagnaa dalkan. Murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro iyo labada guddoomiye ee asxaabta qaranka Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Faysal Cali Waraabe ayaa si mug iyo miisaan leh ugu waramay shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, ugana waramay khilaaf siyaasadeedka madaxtooye ku rimiska ah. Khilaafkaas madaxweynaha ayaa u aabe iyo hooye ah, isagaa alkumay, isagaa canqariyey, isagaa maleegay oo u maleegay ummaddii nabadgelyadooda iyo masiirkooda ku aamintay, isagaa mudantii jamhuuriyadda Soomaaliland oo oday leh oo shiikh iyo shariif leh intuu bil la meeraystay si milgad daran ugu gacan saydhiyey. Madaxweynaha intaasuun maaha ee gedo kale ayuu la soo baxay iyo is-amiirin boqor iska yeelyeel. Shacabku way arkayeen oo way maqlayeen axsaabtii mucaaradka madaxdoodii iyo saxaafaddii amarkiisa ku xidhnayd markii ay isaga ka tustay intuu sidaa gacanta yidhi inuu yidhi ogoli ogoli ku sii daayey, isagaa wax kastaba fuliya, isagaa wax kastaba ah. Taasaana sababtay inuu u qaato inuu isagu sharcigii yahay, wuxuu yidhaahdana uu sharci yahay. Taasaa sababtay inuu qarannimadii iyo shaqsiyaddiisii isku khaldo oo qof allaale qofkii ka soo horjeesta iyo kii mucaarada uu qaran dumis u arko. Kuu doonuu xira yidhaahdaa, kuu doonuu ogoli iyo wax lamida ku sii daaya. Marka laga tago tabaha uu tan iyo qaaxo madaxweynuhu ku dhaqmayey iyo isyeelyeelka, marka laga tago sharci ku tumashada, marka laga tago qafaalashada muwaadiniinta madax iyo manjaba leh, madaxweynahani wuxuu la soo baxay dabeecadihii iyo astaamihii kalitaliska ee dictatorka. Waa aqliyadii iyo caadadii kalitaliyaha. Haddaanan siibo kala gurin oo soo koobo, madaxweynahani waa mid taladiisa iyo hoggaamintiisaba aan la mahadin. Waa mid meeqaamkii iyo mas-uuliyaddii lagu aaminay doonistiisa iyo danihiisa gaarka ah ka doorbiday. Marka laga tago in yar oo agihiisa ka dhow oo dheregtay dabaqad kasta oo bulshadu hoosu dhac dhaqaale iyo dhibaato ayaa la soo deristay, ilaa maalintuu hoggaanka qabtay, nolosha iyo muraaxilka muwaadanku hoos buu u sii dhacayay, maantana halkii ugu darayd ayuu marayaa. Duruufahaas oo ummaddii haysata ayaa xukuumaddani intay shaashadaha telefishinada soo fadhiistaan ay yidhaahdaan sicir barar ma jiro, nimcaa lagu jiraa, faakahaysi baanu nahay. Waxaan xasuustaa abwaan allaha u naxariistee madaxweynaha ay isku deegaan yihiin oo la odhan jiray cismaan gabyaaye. Cismaan gabyaaye mujaahid buu ahaa dhowr iyo sideetankii iyuu ereyadan yidhi, laakiin waxaa la moodaa kuwa maanta talada haya, kuwa maanta talada haya ee dalka haysta inuu sheegayey.
wuxuu cismaan gabi ayay yidhi sidii malag sacuud baad kursiga ugu mabsuudeene, sidii malag sacuud iyuu madaxweynahani kursigan ugu fadhiyaa. Aan ku soo noqdo khilaaf siyaasadeedka madaxtooye kurimiska ah. Intuu khilaafkaasi jiray, asxaabta mucaaradku waxay muujiyeen samir, dulqaad, tanaasil iyo turaale. Madaxweynaha ayaa yir iyo ila meerayso iyo lugooye mooye shay keliya iyo inig keliya oo turaale ah lagama hayo. Markii uu madaxweynuhu guddidii ballaadhnayd ee cid kastaba lahayd, intuu waqtigii ka lumiyey si xurmad daran ugu gacan sayray, ayuu haddana yidhi guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Cabdirasaaq Khaliif iyaana dhexdhexaadinaya, dooda madaxweynuhu iyo xukuumaddu waxay ahayd indhala-aan. Wuxuu madaxweynuhu ku andacooday xeer 14/2011 maxkamadda sare iyaa kaabis iyo wax ka beddel ku samaysay. Goormay maxkamad sare xeer baarlamaan kaabis iyo wax ka beddel ku samaysay? Qodhaayo xeeradiin waxaasi ma wax madaxweyne la shiriyay maataa? Taariikhda Soomaaliland doorkan ka hor mar bay dhacday inay xeer doorasho maxkamadda sare go-aan ka soo saarto. 2005 bay ahayd markaana labada gole, golaha wakiilada iyo golaha guurtidaba, xeerkii waa la mariyey oo wax ka beddel iyo kaabis baa lagu sameeyey siduu u waafaqo go-aankii maxkamadda ka soo baxay. Madaxweynihii xilligaas Daahir Riyaale Kaahina wuu saxeexay, sidaasaana doorashadii lagu galay. Markuu halkaa marayey, madaxweynuhu isagaa labada guddoomiye ee golaha wakiilada iyo guurtida dalbaday, isagaana markii dambe kalsoonidii kala noqday oo yidhi geli maysaan oo waa arrin sharci. Hadda guddoomiye Saleebaan iyo Cabdirasaaq waa labadii mas-uul ee ugu sarreeyey ee golayaasha sharci dejinta Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaa xaqiiqa ah inuu madaxweynahani go-aansaday garnaqsi iyo dhexdhexaadin inuu ka maquurto xirfad iyo tab iyo xeel buu isbiday inuu ku majara habaabin karo shacab weynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waa halkii abwaankii had raawiye duqa. Waxaan isleeyahay dure iyo iskuulkii markuu diinta baran jiray, diiwaanka gabayada iyo looxa doodaha waxa loogu daabaco dibadduu ka qaban jiray, show muxuu dudubin jiray cilmigii iyo daliilada. Duqa waxaan isleeyahay berigaa da'diisii isagaa dafka u siday, nacas iyo damiin iyo kuwa daata maahayn. Madaxweyne Muuse nacas iyo damiin maaha, ee waa bareedaya, waa luru bareed. Wuxuu ugu talagalay inuu waqtiga lumiyo, wuu ugu talagalay, wuu ugu talagalay inuu komishinkii la wada majeertay ee adduunka meel kastaba looga soo hambalyeeyey ee uu isagu ku faanayey ee doorashada isku sidkanayd qabtay inuu kala diro, wuu ugu talagalay. Wuu ugu talagalay in aanu dhexdhexaadin iyo garnaqsi gelin. Wuu ugu talagalay oo wuu ogyahay annaga iyo dadkiina dhex galayba madaxweynaha waanu afgaran weyne. Garnaqsi ma ogola oo waa gardiid. Sharci ma ogola oo waxaan sharci ahayn iyuu sharci ku sheegayaa. Heshiis siyaasadeed ma ogola, waa horiyo dabadiid. Wax allaale wuxuu ogolyahay ma jirto, waayo waxaanu haysan wuxuu gole la tago. Wuxuu yidhi garta inaysan weynaa yaqiin garasho waa yeele, haddii aan godkiisii la gelin guriga hoosteenna uu yaro gorfeeyo dhex galo maanta gudaheenna, garab buuna siin lahaa lib iyo guuye iyo xaale. Iminka iyo haatan, iminka iyo haatan, asxaabta mucaaradku mudaaharaado selmiya iyay ku baaqday oo sharciga waafaqsan. Annagu rabshadoon ma nihiinoo rabshadooni mayno. Cabirka dareenka muwaadankuna waa arrin distoriya. Xukuumadda waxaanu leenahay mudaaharaadadaas ha ka hor imanina oo ha ka hor imanina, oo xasiloonida iyo danta qarankani waxay ku jirtaa inaydaan qaskicin
oo mudaaharaadada ka hor iman aada hareero gashaan oo waajibkiina ka gudataan sharci. Haddaad xoog iyo ciidan istilaadaan kaga hortaga, fawdaa dhacaysa, dhiig iyo dhagarna gacamahaad la gelaysaan. Madaxweyne, dadku waa sida badda, hadday ka'aanna lama fadhiisan karo, xoogna laguma maquunin karo. Arrinkaasi wuxuu wanaag iyo xumaan yeesho, madaxweyne adiga ka mas-uula, hadba waa sidaad ka yeesho. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaanu leenahay madaxweynuhu wuxuu qorshaystay waqti lumis iyo tab iyo xeel inuu muddo kordhin ku helo. Wax se aanu garanayn muddo yar oo uu sii xukumo oo qas iyo qalalaase lagu jiro, isagana wax tari mayso, anfici mayso, qarankana wax weyn iyo yeelaysaa. Qaar la soo diray baa odhanaya madaxweyne la doortay, madaxweyne la doortay unbaa bedeli kara. Arrintaasi waa waxba kama jiraan, meelna sharciga kagama taallo. Wax se sharciga ku yaalla madaxweynuhu muddo xileedkiisu qodobka 88-aad ee distoorka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayuu ku xardhan yahay. Sidaa daraaddeed, haddaanu asxaabta mucaaradka nahay, waxaanu halkan ka caddaynaynaa laga bilaabo 14 November 2022 madaxweyne uma aqoonsanin taageerayaashayada oo ah aqlabiyadda shacabweynaha Jamhuuriyadda Soomaalilandna aqoonsan maayaan. Allaha u naxariistee Cabdillaahi Warsame Xasan Cabdillaahi Hinnig ayaa waxaa laga hayaa adduunyadu nin liitay hoddaa waa haruub madhane, meeshiiyo sidii loo halqay hoos u socotaay. Hadba waxay naftani haabataa hiraan la gaadhayni. Halunbaa ka maqan taajirkii hoyga buuxsaday, halunbaa ka maqan taajirkii hoyga buuxsaday. Waxaan leeyahay madaxweyne, adiga waxba kaama maqna, sii kororso intaad leedahay, dalkan ha halligin. Waa tala nasteexataas. Taliyaha ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Aadan Saqadhi, dardaaran yaroo kooban baan odhanayaa, taliye qaranka ayaad u dhaaratay madaxweyne Muuse, umaad dhaaran taa ogsoonow. Muddo xileedkii madaxweynahani waxba kama harin, shaqadana mar laga tagaba waa laga tegayaa, laakiin dadka meel la kala tegi maysaan. Dadka mudaaharaadayaana waa dadkaagii. Noqo kii berrito markuu xilka ka tago. Ixtiraam dadkiisu iyo cisi iyo maamuus u hayaan. Madaxweynuhu meel xun iyuu wax ku wadaa, yaanu dhiig Islaamku gelin. Ciidanka booliiska waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ciidamada kale qalabka sida inamada yadiibaa tihiin abaal, cisi, ixtiraam iyo sharaf baanu idiin haynaa. Mar walbana waanu idiin ducaynaa Ilaahay xilgudashadiina ha ka dhigo mid toosan, Ilaahayna ha idin barakeeyo baan leeyahay. Golaha guurtida Jamhuuriyadda Soomaaliland bishii 5-aad ayaa waqtigoodu dhacay oo iyagaa bilaa sharciya. Haddaanu asxaabta mucaaradka nahay, aqbali mayno heshiis laba geesooda oo madaxtooyada iyo guurtida ah oo ah aan kuu kordhiyo ana aan kordhisto, aqbali mayno. Waa habeenkii xalay oo tegey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u sheegayaa ummaddan oo maanta ah aqlabiyaddii Jamhuuriyadda Soomaaliland, gumayn kari maysid, gumayn kari maysid oo xuquuqahoodii aasaasiga ahaa iyo masiirkoodii ku tuman kari maysid. waxaan ku soo gunaanadayaa tuducyadan sinjiguur inay noqon, sinjiguur in la sinjiguurayo, laysgumaynayo inay noqon, iyo inay subax ku waanwaami samadaa maraan eegay oo uunku kala seexday. Saxal iyo mariikh baan arkoo saaran mooyaha ah, afagaal sursuur oodan buu sirin sirluudaaye. Surka waxay laxii kula jiraan surin cidhiidhiyoone, dibqalloocna sarenseer god buu sooman ku ahaaye. Wax sagaara dirirkii fadhiyey goob sibaaq badane, listan saawasaawiya mareeg lagu sureersiiye, maran siigadeed iyo faruur soonfur laga eegiye, safar iyo sabuux iyo sakaba cirirku saameeye. Saynis buu xilligu sheegayaa oo saamaxaad ma lehe. Cunsurtii 8 toole
iyo suudiyada muuqda todobada siraati iyo markaan siinka uga eegay safka ina xuseenkani ku jiro safka ina xuseenkani ku jiro waabay sidataay laba silig mid buu raacayaa uu soocankuu rabe e sanqaryari inuu kaga tago oo sayle ka caweeyo iyo in shacab sabab looga dhigo lagu sadqaynaayo runta iyo salkeedaba ilaah saatir baa garane madaxweyne haddaad shicibkaa sadqaysid oo tayda waa inay noqotaa aad kullaysid waxaad ugu tala gashaa adiguna inaanad madaxweyne noqonaynin ee aad warlord warlord inaad noqonayso dalkana inaad gelinayso xaalad aad u adag aanu qaadi karaynin. waxaan ku soo gebagabaynayaa taageerayaasha asxaabta mucaaradka ah, waxaan leeyahay xasuusnaada halkudhegeennii bannaanbaxyada oo ahaa isxilqaama khayrkana xasila xaqana nooleeya, isxilqaama khayrkana xasila xaqana nooleeya. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.